waxa magaalada ciyaari gaab ee xarunta gobolka sanaa ku nool boqolaal qaxoonta oo kasoo barakacay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya. Barakacayaasha isaga waxay ku nool yihiin kuna ganacsadaan magaalada ciyaari gaab. Haddaba mar aan ku booqday goobaha ay ku ganacsadaan magaalada ciyaari gaab si aan wax uga ogaado xaaladaha ay ku kala sugan yihiin iyo habka ay u ganacsadaan. Waxaan kaloo weydiiyey su'aalo ku saabsan nabadgelyada ay ku qabaan halkan, habka ganacsiga, iyo sida wax loo iibsado iyo guud ahaan xaaladooda nololeed. Waxay iigu jawaabeen iyagoo mid kasta magaciisa ku bilaabaya sida tan: Fayley, nabadaa ka jar? Ka waran waddanka iyo halkan intee u dhexaysa xagga shaqadiina? Dee waxa badan baa u dhexeeya. Oo nabadgelyo halkaa? Nabadgelyo? Haa. Sax. Waka. Halkan nabad baad u timaadeen, shaqadiina xaggaa markaad ka wadeen bilaa ammaan baad ahaydeen. halkan waa la joogi karaa, halkan waa la tagi karaa. Ka waran isbedelkii lacagayogii lacagta hore laga bedelay lacagta shilka Soomaalilaanta, labada farqa waxay xagga ganacsiga waa la goobsanaa deelo. Maasha allah, taydii faaido badan markaa. Taydii faaido badan waa isla halkii way deeta dhibaata kuma taagana. Adoo magacaaga ku bilaaba? Aadan baa la yiraahda. Aankeen ayagu kooy wejid wejiga kooy ganaasi aan kooy reed aadi baa ganaasi ufeyli aadi iskurooyin ammaan kooy isku fiyaan aadi uhagga maanaha tabaar aad haa haa kaas dagaal iyo waaba ku jiray laag soo aadi waa lagu ganaasin karaa adi. anigu deegaankan ahay familyhay degan xaas baa ii jooga. Markii horena barigaas ayaan ka soo galay hadaaftibaan joogi jiray, maadaama aan muddo joogo gobollada Soomaalilan. Adigu waa lasaga fiican yahay, xaasna waa ii jooga, caruurna waa ii joogtaa. Caruurteedii weliba waxbarashay ku jirtaa, ilaa dugsiga saray dhigataa. Anu nin deegaan baan ahay, saasaan idiin sheegaya. Intaa iyo nabadgelyo. Adow Yuusuf Aadan, yuu gobol khaas kaa waxaan ka imay Baydhabo. Baydhabo haye, ka waran markaad halkan timi, intaad si joogtay? Waxaan joogaa 2007 ilaa hal xilligan. Waxa weeye muddo 7 sano ah. Ka waran halkan reer baa kugu degan? Adiga unbaa ka ganacsada? ganacsiga ka waran halkan qaabkaad uga ganacsada. Markaad timi halkan iyo ganacsigaagu maxaa isbedel ku yimi? Alxamdulilah, si fiican ganacsiga isbedel fiican. Alxamdulilah, kor buu ka ku nabad qabnaa, waa dhimmi jiro, waa fiicanahay. Magaalada ka waran sideen igu soo dhaweeyey? Si fiican, si fiican. Tan ka hor meel kale ma ka soo ganacsatay oo aan ahayn gobolkaad ka timi? Boosaasaan ka soo ganacsaday waa iyaga waa iskama fiicnayn. Maxay ku kala duwan yihiin boosaasa? Si fiican, nabadda ku kala duwan yihiin. Nabadda? Maxaad kaloo aad gudbin lahayd wax fariina? Dowladda dee cidii nabadgelyada ku shaqaysa unbaa fariin gudbin lahaa dadkaasaan salaamaya. Magacaygu waa Aadan Macalin Ibraahim. Aadan Macalin, intaad halkan joogtay Aadan Macalin? Waan joogay 5 sano. Ka waran ganacsigaaga halkan markii aad timi iyo iminka, maxay isbedel u dhexeeya? Balay waa caadi, waa hadda sidii hore, hadda waa la laaman, leenta soo gashay iyo hadda hoogaa waa ladmi. Labada lacag iyo baad sheegaysaa, leentan iminka timi iyo lacagtii hore shaqayn jirtay, maxaa isbedel oo lacagtu keentay? Galay hadda hasaas u kalwiin maaha isku miday. Adiga halkan mareer baa ku yaala, mareerkii wuxuu yaalaa xagaad ka koonfur buu jiraa?
كونفور مقالدي بقول مقال بقول بقول كورن إن مركع ما تكتي أنت عاجوكتي مدة عاجوكتي مشي ولي وما نقول أنت كاتي من حقك ولي من الله وحفرين بحد قد منا وسلام أنت كنور سلام سلام كورن إني بتقلية ذا قبل هل كان إرجع والله أنت عادي أدرس هذا كوب لابي ما قاعد يجي قبل خلفتي مي ما قاعد يبغى عالي مالي نفهم عالي قبل خلفتي هم كيمي قبل حضور حضور كور انت هل كان شوكتي كيف جناسيني شيء هل كانوا هين شوكي أفر سنة أفر سنة جناسي قاعد محايش بدلو كيمي انت شوكتي هلا كل يبا واسكمت انت يا ريا دوا اسكمت والله تاسون marka een awi markii hore aad halkan timi xagee toos baad u timi mise waxa soo martay meel kale abo soo si miraasan soo ma ku soo gaasay ka waran boosaaso iyo halka maxay kala duwayn nabad geliyada ku kala duwayn nabad geliyad een adiga wax yar halkan miyuu ku yaalay mise xagaa si reeb yaa halkan soo jira hadda wax farriin waxaad gudbin waan salaamay bas salaanta kala bukhay een adoo ku bilaabay magacaaga iyo goolka aad tiimay iyo magacaygu Aadan Maxamed Cali Aadan Maxamed Cali goolka ka tiimay haa kimi goolka xudda xudda isku meel baad ka tiimay saaxiibka halkan intaad ka ganacsanayshay taa muddo 4 sano baan halkan 4 sano ka warran isbeddelka ganacsiga ah taa alxamdulillaah si fiican korbuu kaan een wax kale oo arqalada oo dhiba miyey jiraan ganacsigiina koriya dadka magaalada say shufaan daa magaalada aad uma isla qabsanay caadi ah kala shaqaysan adigu halkana degan tahay mise xagga halkan waa deganaan jiray laakiin imi karaa halka gidaar buu noqday aad xaggaas aad u jirtay ha haa xafriin oo gudbin kowal ka tatimi iyo qoyska ay tahay inta buu salaamay wax kala fariin zaid oo gudbin hay adoo magacaaga ku bilaabaya iyo gobolka aad ka tahay Cabdiraxmaan gobolka ka tahay hodo lama kan isku meel baad ka tahay een ka waran halkan intaad joogtay intaad si ka ganacsanaysay inta sanada adigu waa suurtay markaa ka waran sanadkaas sidee lagu soo dhaweeyay ganacsigaagi wax isbeddel intee leeg baa ku yimid isbeddel ka ganacsigaaga ma kor buu kacay mise hoos buu dhacay kor buu kacay een ka waran adigu ma toos baad u timid halkan mise een meel kale soo baxay wasaasad ka soo gacsan marsad halkan markii dambeyntii yaa ka caawiye halkan ma timaad saahibada ka waran een adiga wax een family-ga xagaas ku degan yahay yaa reer qoyskay halkan bi degan yahay aduun nin deganaata wax fariin oo qoyskaagi aad kaga timi xagaa xuduur u direys ma jiraa fariin ma u diray haye assalaamu alaykum assalaamu alaykum asma jaamac maxamed radio ergo ergaabo